بعد صحافه وما سنتهين وكعذر دارنا ان ليدن داهيه وحال سعتين قدوميها انه دور جار شلي وربحين كبحي سفر كيني وجهنا كسمايو iyo sida wax u dhaceen arintaas sidoo gudoomiyaha uu sheegay aad iyo aad waxu nahay dalkaan anaga waxaan aaminsanahay qof kasto muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono marka waxaan u aragnaa nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyada sharciga ay jabiso marka taas waxaan rabaa sidaas waay positionkeena waxba iskama bedelin waxaan u arkayna tacadi iyo jibin la jibiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ula kaca u samaysay xaqna aysan u lahayn intaas marka halkaas rabaa inaan u gudbo waxaan rabaa wax yar dib aan kugu celiyo soomaalinimada iyo dowladnimada soomaalida iyo meesha ay ka timiday waxaa ogtihiin annaga lixdankii aan xorriyadda qaadanay dowladda la soo dhisay dowladna waxaa lagu dhisaa constitution sharciga lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqayn karaan si dadka ay metelayaan ay ugu adeegi karaan dowladda koowaad la soo dhisay ahayday waa dowladdii aadan cadde cabdirashiid ku xiga waa la dilay la naxariisto dowladda maxamed siyaad barra ka hor ku xigtay waxay ahayd dowlad military 22 sano waxaan soo galnay waqti fowda ah laga soo bilaabo 19-kii ilaa 20-kii isku dayo badanaa la sameeyey dowladda cali maariya la soo dhisay wax badanaa la isku dayey laakiin ma shaqaynin dowladnimada hadda socota taariikhdeedu waxay kasoo bilaabanaysaa 2000 macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yiraahdo 4.5 oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob meesha la soo gaaray marka 20-kii laga soo bilaabo 2020-kii iyo xilligan 2019-ka yacni inta madaxweyne isoo bedeshay iyo inta broses la soo maray aadaa ogtiin ilaa ku mahadsan taariikhdaas qayb aan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid a ujeedada ugu weyn waxaa la saaraya dadka soomaalida helaano nidaam iyagoo ay doorteen dowlad iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda soomaaliyeed in la xaqiijiyo in qof walba soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisu ku sharfanaado ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado waxwaa la xaqiijiyey waxna waa dhiman yihiin marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axsaab siyaasadeed laga gudbo 4.5 dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirayn deegaan iyo qabiil ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan kadibna laga sugaayo waxa ay ballan qaadeen inay fuliyaan dowladda aan hadda jirta ee madaxweyne cabdullaahi farmaajo uu hoggaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho waxaa loogu dhiibay dastuur waxa uu farayo madaxweyne xasan sheekh ka horreeyey isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta wuxuu ogolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka taas maxaa bays u ah waxaa bays u ah dastuurka dastuurka waxauna farayaa 4 sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho ciddii ku guulaysta guulaysta xilka lagu wareejiyo lana la shaqeeyo la caawiyo inta karaan madaxweyne xasan sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yaalatay inay 2-4 sano kadib doorasho halkan ku qabato sidoo kale anu awoodi kara inaan dariiqi badan maro waa laga guulaystay madaxweyne xasan sheekh ku wareejiyey
واي وحا صورنا ودعايا شاش مهم كتاسوا عدي مدح وين فرماج او مدح نمدح جعلي هاي حس شو جعلي هاي انا جعل هاي وكل جعلي هين لكن جدد وحواي الا الى لي شرعي دستورك هذا ماشي اصحوغا يا ركفتن قليو انا وحا هاي ننجب هذا او wadaada oo xaalkiisa ogtihiin marka waa laga filinayaa inaa xukunka ku dhigo marka aan doorashada sameynayo ina talooyin badan waxay soo gaareen war waxaan dib isaga reexaa baashaan hore u soco waxaan dhahay ma sameynayo laakiin shay gariib ka waxa waaye ruux mareekan ka yimid ruug ka yimid Yurub oo leh 30 sano soo joogay inuu maalin walba sharciga garab maro arintaas arin la aqbali kara ma aha ninkii iska fadhiyay ama ilmihiisa u shaqeysanayay dal nabada ee marka dalka la isku hagaajiyay la yiri kusoo dhawow lagu doortay ee garbaha laga istaagay maanta lagama aqbalaayo inuu yiraahdo garoonka kama bixi karto waxaan rabaa warkayga inuu cadaado ani garoonka waa laga reebi karaa laakiin waxa laga reebaa sharci sharciga ayuu ogol inaan kismaay aado sharciga ayuu ogol inaan Puntland aado sharciga ayuu ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan socdo qaraabo islaan aan socdo siyaasada aan socdo islaan ari raacays haday waxa ay tiray imaadan ku qancay inaan u tii karaan rabaan waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaali inuu lahaa karo dawladda 42 ka saac oo la soo dhaafay waxaan ka sugeynay inay ka garaabaan khaladkooda maxay khaladka aniga layga galay waa khalad qof kasta oo muwaadin oo Soomaali laga galay waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareena go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunqabtay waa dad Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin inay xilligooda doonaan safraan xilligooda doonaan ay ka safraan Muqdisho xilligooda doonaan ay u soo safraan mataqaana Muqdisho yimaadaan loo tago marka waxaan leenahay waa sharci darro maraba aniga arinka arimaha doorashooyinka madaxweyne Xamdoob iyo madaxweyne Farmaajo isku hayeen aad u dhexgalo laakiin hal shay aan rabaa inaan idin sheego Jubbaland marka doorashada laga sameeynaayo aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameeynaayo doorashada yaa qaban qaabiyo dawladda dhexma qaban qaabisa mise Puntland qaban qaabiyo yaa yaa in jawaab kara Puntland maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland bal ii sheega labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa laakiin labada maamul laba doorasho qaban qaabeen mid madaxweynu waa ka qayb galay waa tii Puntland midna waa diiday su'aasha labaad waxa waaye xataa hadii dawladdu ay madmadow ka qabto habka ugu haboon oo loo xalli karo ma yahay habkan maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dawladdu ay qaadayso waxaan rabaa markaa inaan u laabto dawladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto cidda koobaad oo sharciga lagu la xisaabtamaayo muwaadinka ma aha waa dawladda sharciga lagu doorto haday ixtiraami wayso macnaheedu waxa waa dawlad ma jirto inta jeer ee dawladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma leh hadaa fiirisid mu'assasadka dawladda ama institutionada dawladda ama hay'adaha dawladda ma qabtaan wixii lagu talagalay waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka baarlamaanka maanta awood ma u leeyahay su'aasha sadinka aad weydiinaa Soomaaliya inuu cunto fariisto si dimuqraadi u shiro u doodo oo wax ay la taaso saar awood ma u leeyahay maya sax waay okay waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa cadeyn arintaas sheegay waxa cadeynaya gudoomiye jawaari iyo dawladdu waa isqabteen in baarlamaanka la kontaroolo darteeda jawaar loo rido saas ma ogtayn mise uma ogidina haddana dawladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraarad qaataan dawladda waa dawladdi aan ka sugeynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado maxay awood u leedahay dawladdan si loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda dastuurkii la rabay inay dhameystiraan ma dhameystirin hannaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano amnigii
أمنيقي ما أنت مقالة مقضي شوى أكتين إيا دالكورا ماشي أوجوه شلعي وحان هينا حق عيدان عيدا ماذا قرنك كميدا إن شاب يسوى ورارين ويبابيين وحكا الله مي عاركتين دولة دوحة لقرب إنك شقي سوحي آيين دستور كينا إلى لسو نظام كجيد سعود كدولة لماذا نأيهو قاميسو أيا دور راعيس الشرعي وحان لقرب أمنيق إنو سكت أنا وحان أميسان هاي وقوفة شلانت وحان الله بان إنا دغاله dagaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maray magaalada dhowa kala xirantahay amni ma aha ganacsi xurana ma jiro soo dadkan ay u adeegayaan ma isweydiin ciday u adeegan yaa way shaab wax kama qabtaan waxay maalin walba daba socdaan siyaasi waradiga siyaasi ah tahay sharciga ku ogolaaday aan ogaamiso kan isla sharcigaas wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado akta aad xisbi ku dhisto هذا أنت أفهمي كرين وخلدنته وحال سعوتين سياسيين أما أحزابها النقضان أما هالنقضان ما ضح مامل قبلات دبتوين كدولة كويس مامل قبلات ما أنت دولة حرير لا له أو حرة مجر سواء أنت والعرق واقاس الشجع مامل قبلات حرة أو قان كيس قاعدة كرة أو ضد كيس متلة أو قان أحسن أو دولة ود الشقاين مجر جبلان اسمها يان بطلان اسمها يان قل مدون وحكا صعودا وضع اقنا هير شبه الله وحكا صعودا وضع اقنا باقي بكول وحكا دعا وضع اقنا ملكي يا الله شقينا دولة دن يأو شقينا وحان ربعينا ايدين حسوسيو هلي وحان اهقفك اقوب بضونا اللغوتو من دولة دن اجلعين يهي انو دوي يهي مرارك قار لي راحة هشيس وحشيس هاد احمر ما اها سلاس aniga dawladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo maxay yeelay waqti ay iga soo galay saaxiib qaali aan ku waayay kuwa ku dhaawacmay kuwa xoolahooda ku waayay yaani inay degdeg ama si khalad wax u laaban ma rabo marka aniga waxaan ku jiray dadka dhahay dawladda 4 sano loo dhaaf okay 4 sano loo dhaaf hadaysan ba ogolaa karin waxyaabaha xurriyadka asaasiga ah oo dadku ay leeyihiin doorasho anaga iyaga aan wada galeynayso wada gal karnaa bal isheega garoonka magaalada muqdisho waxaan u maleeynaa 12 sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen sax walaal 15 sano dawladdu kuma algaarka ay aan hoggaaminayay waxay ku guuleysatay ugu yaraan terminalka inuu noqdo meel laga soo degi karo garoonka intaas iga soo gashay hadii aniga lay ogolaa waayo cid loo ogolaa kara bal isheega wa su'aal oo maxaa u socda aniga waxaan u socdaa kismaayo dawladdu waxay la yeelan kartaa inay tiraahdo waxaas waxaan ka qabnaa anaga raali naga ahaa waxaas sameeyna waxaan rabaa noqdo muhiim ah inaan u gudbo ma ogtihiin horta dawladda iyo aniga sharciga inaan u simanna waxaan u wadaa dawladda iyo muwaadiniintu sharciga u siman yihiin sharci dawladda waxa uu siinaa sharciga awood iyo waajib anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaadin ka muwaadin haddu sharciyagu iyo ogol yahay kismaayo ina aado kismaayo meel gaar ah ma Soomaali haddu iyo ogol yahay dawladana waa ogol yahay garoonkaas hadii farmaajo uu ka bixi karo xaq u leeyahay anaa waa ka bixi kara way fahmaan tahay malena haddu sharciyagu iyo diida asagana waa u diida macnaheedu waxaan rabaa inaan fahmo waxa la isku haya waa sharciye 4 sano madaxweena kama hadlaynaa dana waa ogolna laakiin maxuu sameeynaa madaxweena ee dawladdu sumxay ka shaqeynayaan waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay haday kale xadaan marka maxaa dhici kara waxa dhici kara dawladnimada inay burburto maxaa yeelay dalkan wali dib u heshiisiin dhaba iyo wax la isku ogiyo adag oo dawladnimada Soomaaliya bays u naqda ma jiraan waa ogtiin sida wax ku soo wadnay waxa lagu soo waday wartan tan bal fiiri wartana fiiri wartana fiiri haday naqato ana lay doortay oo waxaan rabaan sameynayaa waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dawladda markaa waxaan rabaa inaan ila ka jooga meesha ku socotiin sharciga hareer maraysiin ka joogta waxa la idinku ixtiraamayo waa sharci maxamed abdullahi farmaajo asagoo hoteelkan aan iga fogaan degan aan madaxweynaha lagu wareejiyay ma soo baantay maxaa lagu wareejiyay xog ma lagu wareejiyay xasan sheekh isla hoteelkan asagoo degan lagu wareejiyay maxaa lagu wareejiyay sharci sharciga qofkii lagu doortay haduu ixtiraami waad ixtiraamaysaa horta malaarka danna Soomaaliya ugu ma jirto haday marka dawladdu waajibkeeda garaweysay ka gaabis
هدي شرعي بربريسي وحان ربا دادك سوماليات إيو دالكان ومدب بدنا دغالكو بحشينا لهاد أنك وحان قد دغالميني ونو تنازوليني وحي هذا دول لمدب سوماليات نو موغطو مانت وحان ربا ينا او ييرو دادك سوماليات إيو بيش عالمك وحلو باهن يهي إن لغا وضاها الله دالكان ماشو أسعده حدان شباب للا درريني وجدتكو إحرينيهين وأن لقنا عسكرين وقف حرة أو سنجرين وحد لا كرابة كركرتين أن لقى مرة بنو أنت عن سكاء مصنو مركى وحلابان إن عندها تاجم تقول إن ماذا أنا وحي كسر عتامل خلدن دتك سوماليات وحلقة ومرمان إن أنت يسي ماذا تلايشان أنا وحي يقول دع وحي يقول دع بسيط وا وحن كتيكر وح كوينا هالليس وحن أركا تقول إن ماذا سوماليات روما يسان أركا يعني سياسي تاسو أدعين dadka ka Soomaaliyeed ee wax garadka ay ugu horeeyaan xisaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoonyahannada culimada diinka dhalinyarada haweenka abwaanada cid walba oo wax galaha Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa loo istaago qaranka sida loo badbaadin lahaa maxay la sharci daradan si u socoto waxaan la maleysanayna dhici kara dadkaanu kulligooda baasaboor heystaan ma baxayaan meeshii rabaani aadaan caruurtooda aadaan dadka aan meel ay aadaan lahayn waa dadkan iyo dadka lamida وأنا ضدك لو سو شغلي ولو تاعنا دهنا هو دين لفلي مركا عادي هذا وما سنتهين وحأملنا وركي قاعدين وعادي هاي وحكلنا معها وحن رواينا وركي قعدال دولد وحي كسرعة هنان خلدن أوكينا يا دولدين وبربرت كما أقبل كرنو محمد عبد الله فرماد جسوا بورسيدي سوته سود كي سوته أنا ما قعاب سود ذلك وحكة قلي أو رصاص مجران أسرع مستفيدة يا ساك فائدة است حسن علي خير رواسي دوكل أنا قد ذلك وحبان قلي ما نقول إنه بربر طريقه وكسر عضو آخر دنتهاي وحلينا استوب ماشي هاجوكت ما دافكرتي سوى مالنا هاي سوتي موضوع مهاتين تيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.